السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحد إلى الدعوتا ودو أما دل ومدحوينة وكسو كبعيي أما وكسو لسي مدة 8 سنة إلا هذا مشروعي وأسيغ قلن كدوغي وصعدو لنا سمينوي مشروع عصو أه ودادة ثيكا هايوي أما سوبا هايوي وحي يغمق عدرين ودادن كباكي مركو حيلك صوفولي لحوينها سدحات مواي كباكي مركو حيلك صوفولي أيو حو قرشيي إن أرسو ودا أي كينيانك أنفعي دونتا ودادا سو أه ودادا سوبا هايوي أما ثيكا سوبا هايوي سادو تقانامبو مدحوينها وحا لدورتي لبدا كوني لبدا doorashada la doortay waxyaalaha uu ballan qaaday shacabkiisa ayaa waxa ka mid ahaa inuu u dhisi doono wadooyin si ay waxa way markay shaqada u socdaan aysan ugu hungoobin ama aysan ugu dhibtoonin aadista shaqada wadankan wuxuu xurnimada uu helay 1963 hadaan qaldanayn wadankeeni hooyo ayaa waxa way yani xurnimada ugu horeeyay ha ugu horeeyay muxumo wadanka meeshu gaarsiisan yahay wadankeena hooyo ma gaarsiisan wuxuu u gaari wayna waxay tahay yani qabyaalad ayuu u gaari laayay qof walba wuxuu leeyahay aniga madaxweyne inaan noqdo u baahan aniga hal ii doorto madaxweynenimo madaxweynihi la isdhaafa waxa uu yare roon yahay waxa loo soo adeegsanayaa yay ama kuwa aanba waxba ka aqoonin dowladnimo kuwa aan waxba ka aqooninbo dowlad waxay tahay kuwii ayaa iscunaaya kuwii ayaa waxa way dalka burbur iyo waxaana loo jooginba u geysanaya wadankeena hooyo allah u naxariisto markuu geeriyooday madaxweynihii sharafta lahaa ee maxamed siyaad barre markuu geeriyooday ka bacdi waxa laga tagay kaliya waxay ahayd soomaaliya magac soomaali unbaa laga tagay dal lagama tagin dalkii waa la cunay waa la jajabsaday dalkii meel wuxuu noqday waraabe yacni dhurwaagu uu ku hooydo 1991 dagaalkii dhacay ilaa hadda waa uu socdaa ilaa haddadan ilaa maantadan la joogo waa uu socdaa dagaalka soomaaliya dadka waxay yacni dowladaha ugu dambeeya ama ugu liita ayay ku jirtaa caalamka waxa galshana maxay yihiin waxa ku daray liiskaas waxa weeyaan dadka marka ay u dagaalamayaan ama ay waxa way yacni ay ku dagaalamayaan qalinka ayaga qoriga ku dagaalamaan war qoriga dalka lagu difaaca maahane dalka laguma burburiyo kenya waad u jeedaa qabyaalad way ka jirtaa qabyaalada ka jirta kenya ma ahan qabyaalad qori balse waa qabyaalad qalin qalinka ayaa wax laiskaga dhacsadaa qofkii qalinkaa awooda ayaa madaxweyne noqon kara waad aragtaa mooy haddii laga soo tago ama daniel arab mooy marka laga soo tago kasoo bilow kenyatta ku xiji kibaki ku xiji wiilkii kenyatta ee uhuru kenyatta yacni xilka waxaa laiskugu wareejinayaa si qabiil ayaa laiskugu wareejinayaa kikuyo unbaa madaxweynaha ugu horreysa noqotay madaxweynaha saddexaad waxaa noqotay kikuyo madaxweynaha afaraad ee hadda xilka hayana waa kikuyo ilaa hal madaxweyneo ahaa daniel arab moy kibaki isbedelka uu keenay waa kana uhuru kenyattana isbedelkii kibaki uu keenay ee waxa waa qalinka uu ku xardhay ama qalinka uu ku duugay ayuu isagana cusboonaysiinaya uu dhammaystiraya aan dhehe aaway dowladihii soo maray soomaaliya aawa waxay qabteen aaway maxay qabteen oo hadda waxa way yacni la dhihi karaa waxaan bay qabteen aaway waddo isku xirta muqdisho ilaa gobollada ayaa la dhammayn la'yahay maxaa jira aaway horumarkii loo rabay soomaaliya inay gaarto aaway aaway soomaaliya waxaa horumarka gaarsiin waaya marka waxay tahay qabyaaladda ayaa horumar gaarsiin weyday war qabyaaladda aan ka kacno shaqo
qabyaaladda wax ay inoo taraysa ilaah abuurta ma lahan. Dalkan xornimada soo u qaatay ilaa hadda dalka waxaa isbeddel weyn uu muujinayaa. Maanta Soomaaliya waxaa la rabay in qaxootiga ka yimaada ama ka yimid dhinaca Itoobiya inay aadaan, balse annagaaba waxaan noqonayba qaxooti inaan kasoo cararno aan ka soo cararno Soomaaliya aan Kenya usoo doonano waxaa waaye yacni nabadgelyo. War aawe dalkeenii sharafta lahaa, aawe dalkeenii diyaaradaha lahaa, aawe dalkeenii maraakiibta lahaa, aawe dalka ayaa cunay, aawe yeydii carabka marisay, aawe yeyda carabka marisay. Kuwa qaar waa kuwa geeriyooday, kuwa qaarna waa kuwa ilaa hadda soo taagtaagan leh annaga hanoola doorta madaxweynenimo. War haddii laguu doorto madaxweynenimo gurigaaga horta waxaaba ka qaban la'da, aaga aad degan tahay ayaadba waxaa waaye yacni wax ka qaban la'daay. Ee madaxweynenimo haddii laguu doorto nio maxaad qabanay horta, aawo maxaad qabanay. Dadkii darad madaxweynenimo loo doortay ayaa maantan waxayba soo taagan yahay hanoola doorto mar labaad. Dalka waxaa waa yacni dad dhisu u baahan yahay, uma baahna uun madaxweynaan ahay oo magaca uma baahna. Kenya madaxweynihii loo doortaa waxbuu qabtaa, madaxweynihii loo doortaa waxbuu qabtaa. Waxaan ka ahayn Daniel Arab Moyo 24 sano dalkan waxaa waa yacni dib u dhac u keenay 24 sano dalkan, ilaa hadda dib u dhacaas uu kasoo kabsanayaa isagana dalkii. Marka ila daawo waa sawiro aan ka soo qaaday ama waxaa waaye video aan ka soo duubay horumarka ammaanta ay Kenya gaarsiisan tahay annaga aan gaari weynay. Kenya maanta inay kala qaybiso Soomaaliya waxa keenay horumarkeedaa keenay. Horumarkana wax gaarsiiya mar walbaan dhahaa, horumarka wax gaarsiiya Kenya waa ganacsatada Soomaaliya ee joogta Kenya. Kii daraad ka soo cararay Soomaaliya wuxuu joogaa Kenya, muxuu leeyahay ganacsi weyn uu ku leeyahay Kenya. Ganacsi maanta looga baahan yahay in Soomaali la geeyo muxuu u geyn la'yahay, wuxuu u geyn la'yahay waxay tahay dalkii ayaan nabad lahayn. Nabad ma aha dalkii. Dalka hadduu nabad ahaan lahaa maanta dal dhisan uu ahaan lahaa, dal qof walba waxa waa yacni maalgashi uu ku samaysto ahaan lahaa. Ee dalkeenna annagaa burburinayna, dalkeenna anagu noo baahan yahay, dalkeenna in la maalgashto u baahan yahay, dalkeena in laamiyo noocaan oo qurux badan loo sameeyo u baahan yahay. Dadka u sameyn lahaana waa ani adiga, hurdada aynu ka kacno, dalkeena aynu dhisanno, dalkeena dad kaleeto u maqan ma laha, dalka annagaa u maqan, dadkiisana annagaa u maqan, ciiddiisa annagaa u maqan, cirdigiisa sharaftiisa annagaa u maqan. Annaga ayuu inoo baahan yahay dalkeena. Dal shisheeye inta aadno, hal dukaan aan dal shisheeye ka furannay waxaa baahi ka qaba, waxaa u baahan halkaa dukaan oo dalka shisheeye aan ka furanay Soomaaliya u baahan. Soomaaliya ayaa horumarkaas u baahan. Marka Soomaaliya ayaa u baahane Soomaaliya aan horumarino. Carwooyin waaweyn ayaynu ka dhisanay dalka Kenya, aanan laysku hubin xataa nabaddiisa, aan laysku hubin xataa waxaa waa yacni kalsoonidiisa aan laysku hubin. Dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog mar walbaba. Carwooyinka waaweyn aynu maalgelinay Kenya waxaa inooga baahan Soomaaliya inaan maalgelino. Dowladdan Kenya canshuurta ay ka qaadanayso Soomaalida, haddii maanta canshuurta la geyn lahaa waddankeena hooyo maanta horumar u gaari lahaa. Wuxuu horumar u gaari la'yahay marka waa qabqablayaal dagaal uu horumar u gaari la'yahay. Maanta meel yar haddii la dhiso oo la isiraahdaba waxaa waaye yacni Soomaaliya maanta way soo kabsanaysaa. Dadaaba waxaa waaye dagaal diyaar u ah. Daarahan dhaadheer oo maanta waxaa waaye yacni aad ugu jeedaan quruxda badanoo ciyaalkeena ay soo booqanayaan Garden City iyo markaysaa TRM iyo meelahaas ay soo booqanayaan. Maanta haddii waxaa waaye yacni dalkeena nooca u ahaan lahaa wuu dhismi lahaa. Markaysaa dalkeena annagu noo baahan yahay Soomaaliya hurdada aan ka kacno. Dalkeena annagu noo baahan yahay dal aad qaxooti ku tahay, magacaaga mar walba waa un qaxooti. Baasaboorkiisaad iibsanaysaa xataa haddii waxaa waaye baasaboorka aad doonanaysid xataa oo waxaa waaye sharcigii Kenyaanka aad haysatid laguma siinayo baasaboor waxaa tahay Kenyaan maya,
لازم وإنا لالوش بحسا لالوش بحرس وبقول كونو كينيا مانيا أما كون دولار ولا بكونو دولار وسدح كونو دولار وأفر كونو دولار لعبت وجب بدن ما أنت عن كوب حن بس بورك كينيا وشان كونو دولار ماركيس أمريكا شان كونو دولار دولة دي ما أنت جابك قشطي محي كلها هاي مركة سنة كبع لي أنا يطلع بسنيسو إذا هو هردة أنك كعنو هردة أنك كعنو هردة أنك كعنو دل كينا وينو باهي هاي دل كي دل كينا ماهن مرو البوحة لها وريا وريا الله غوعة وريا هردة كاكع هردة كاكع هردة كاكع